مدشان او قبان قابد ايدو سعوتي تدوات كينا ويدارتي ايا لغو فرق جروه هلا بو ريال اقوان يهنو قرعساتو يودان ايال كالي او كاكلي يمدو قبلا دا صوماليا ايا كغيب غلي وچيدة برامج كان ايا هايد انفهن قود لغي غاعتو قاب كوغو هابون اي لولا چان غادي كرو اديك سيكا تقلون جهد عاسلغا اي انسكو حير لو سمي يودان يرد اقوان يهن كا اللي ما دا فكرة ها هال ابوركا ايا مالقشة داياشا كفاي دي سكرة هيرقرين تبرامج دا sida uu sharaxay agaasimaha guud ee wakaaladda wararka iyo tiknoolajiyada dawladda Puntland Cabdisaaq Qosol jeedkiisa ugu muhiimsan uu yahay muujinta doorka ee fursadaha tiknoolajiyada dalku ay leedahay iyo sida ay Puntland ugu diyaarsan tahay haday tahay dhinaca dawladda haday tahay dhinaca ganacsatada iyo haday tahay dhinaca dhalinyarada insha Allah ta'ala kulankan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid muujiya doorka ay Puntland ka joogto maanta ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyadu ay leedahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo dadkii ka qayb qaatay shirka inuu noo qabsoomo dhammaanteen. Waxaa jooga dad experti ah oo meelo kala duwan inuu ka yimid oo safar inuu ka yimid waxaa jira khubro soo diyaarisay barnaamijyo ku saabsan tiknoolajiyada casriga ah iyo sida looga faa'iideysto. Xilligan waxaa muuqatay in bulshada Soomaaliyeed ay fahan ka qaateen saameynta ay dunidu ku yeelatay tiknoolajiyada casriga ah. Warbaahinta maxalliga ayaa ka mid ah goobaha ay saameysay. Jaamac Dabraani oo ah madaxa xarun warareedka Dabraani Media Inc. ayaa ka mid ah dadka ka faa'iideystay. aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan ahay Jaamac Dabraani, asaasaha iyo hoggaanka haatan xilligan Dabraani Media Inc. kusoo jiray warbaahinta ku dhawaad 20 sano, laakiin haatan aad moodo inay uga aqoon badatay dadka halkii sano ee aan Dabraani Media waday. Taas baa macno kale u yeeraysa tiknoolajiyada iyo awoodda ay leedahay iyo sida looga faa'iideysto. Wuxuu sababay in qof walba uu noqdo wariye, qof walba wuxuu arko buu qoraya. Marka qof walba wuxuu arko qoro, waxaa adkaanaysa in dadka oo dhan ay wada warramayaan. Haddana annagii ka warbaahin ahaan faa'iidada uu leeyahay, faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeye inaan qofka si fudud warka ugu geyno. Barata kasoo gudbinta fikrad maskaxeedka loo bedelay adeeg looga faa'iideysan karo tiknoolajiyad ahaan waa suuq xura oo rag iyo dumarba ay u siman yihiin. Kamera dhalintiisa sida ay qabto aasi oo dhowaan soo bandhigtay barnaamij fududeynaya adeeg dadweyne, inkasta oo ay soo bandhigtay culaysyo kasoo wajahay helidda maalgelina xora. Kaafiir wuxuu u xalinayaa bulshada oo u sahli karaa qofka masaafirka ah haddii uu gobollo kale ka yimaado oo halka yimaado, wuxuu u sahli karaa inuu dhaqaalihiisa horta u ilaaliyo qofka masaafirka, sidoo kale waqtigiisa u ilaaliyo. Sidoo kale waxaan abku wuxuu leeyahay sidoo kale hoteliski qofka masaafirka magaalada haduu sumcinka garanay ka war hoteelu ku degana ma garanay, hoteelka tayada leh, hoteelka qiimaha leh uusanba garan karin ka waran. Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed kana mid ahaa martida barnaamijkan lagu marti qaaday ayaa dhiirigelin u sameeyay dhalinyarada halabuurka kadib markii uu ku yaboohay in uu maalgelinayo fikradda ay soo bandhigtay halabuuraasiyo. In la soo ababiyo dhalinyaro aan haysan iskuul friya, aan haysan oo inta badan caruurta ay dariiqa taagan yihiin. Anigu waxaan qabaa waxa weye mujtamac, iyaga mujtamac aad u fiican weye, mana anaa ku maalgelinaa insha Allahu tacaala. intay socdaan kulamada madashan waxaa si qoto dheer la isugu weydaarsan doonaa dood cilmiyeed la xiriira sida bulshada Soomaaliyeed loogu hagaajin lahaa dhinaca wanaagsan ee ka faa'iideysiga tiknoolajiyada casriga ah ee qulqulka ku haysa dunida. Madaxda soo agaasintay runtii conference-igan aad baa u mahadcelinayaa. Waxaan umaleynayaa duluucda conference-igan uu ahaa oo ku wajahnaa waxa weeyaan waa shaqa helitaanka iyo shaqa abuurida. Meeshan uga soconaa kasoo gelinayo waa halkaas tiknoolajiyadan iyo doorka ay ku leedahay waxay hadda laga soo sheekeynayay oo sheekh maxaa laysa ka sheekeynayay runtii waxyaabo isbarbardhigayay 10 dal iyo Puntland
waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan ay tahay in la develop gareeyo human capital ama dad maskaxdoodu ay diyaarsan tahay, taasna waxay ku suurtageli kartaa inaan fahmi karno resourcega aan leenahay, inaan naqaano waxyaabaha aan baranayno, jaamacadihiina waxay ofargaraynayaan courseska aan haysano iyo meesha aan ku naalo iyo waxaan leenahay nasleeyihi. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garoowe.